taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland saraye gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa shahaadooyin ugu doosiyay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliland oo soo dhameystay tababar uga socday dugsiga Cabdullaahi Askar muddo 6 bilood ah saraakiishan oo qaadanaya tababar iyo duruus la xidhiidha nidaamka uu shaqeeyo ciidamada booliska Soomaaliland waxaana tareenku ka hadlay qaar ka mid ah ciidamadii soo dhameystay tababarkaasi ee muddo 6 bilood uga socday dugsiga Cabdullaahi Askar waana adaladoodii ka mid ahaa saraakiishaasi muddada halkaan ka jeeb weynay aanu ka dhiman weynay ciidanka iyo cid walba kaga badin xagaaga sida fiil iyo hooban oo la garab taagnay wax kasta oo aan soo dalbanaba aad markaaba noo dhiibis annaga waxa kugu soo noqonaya waxaan lahaa qaar sideyaal baa talaya loo keenay qaadi kale sasa sideyaal xiran kriis ma hawo sideyaal baa xiran kuwan annaga aniga koy buu kuwan tali aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa qorayga iyo cidda aad magacowdayna ayagana aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa sidaa aad uga jawaabtay markiiba sida degdega maadaama aanu 414 aan ka koobnayn waxaan lahayn koorso dee hawsheeda leh alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaanu galnay kaalmihii ugu sarreeyey waxaa jinti badan la geliyey may ah amaanu galneen ama may noqoteen taliyaha ciidanka booliiska oo mar walba nala garab taagnaa hiil iyo hooba moral ahaan gacan ahaan iyo nolol ahaanba waayo haddii uu sarkaalku waayo moral hawlsi uu qaban karaa ma jiro guusha aanu ciidanka booliiska u soo hoynay waxaa mahadeeda leh taliyaha ciidanka booliiska sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay sarreeye guuta cabdiraxmaan liibaan fooxle taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska oo isaguna tibaaxay ammaantii guud iyo magaca iyo ammaantii ugu sarreysay waxaa qaatay ciidanka booliiska marka aad eegto xubnaha dereeta ee lagu galay kaalinta koowaad ilaa kaalinta tobnaad iyo inta kale oo iyaguna ahaa kuwa laga xusay meesha ee ugu aqoonta badnaa adigoo ka hadli doona adigu taliye ahaan hawshooda waxaan iyaga kula dardaarmayaa tababarka qaateen iyo hawsha sanadka ugu tirteen kulliyadda oo cilmi badan ka soo faa'iideen inaa uga faa'iideysaan ciidankiinnii haddii ilaahay ka dhigo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan aa ku aabusaan ciidanka u tegaysaan gunaanadkii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeye gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan waxaana hadaladiisii ka mid ahaa mahadcelinaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi taasoo ah ama daaran siduu ciidanka booliiska had iyo jeer hiil iyo hooba ula garab taagan yahay hadday tahay ku baraarujinta xagga tababarada hadday tahay xagga taakulaynta ee howlgallada hadday tahay xagga qalabaynta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maanta waxaa farxad iyo sharaf baynoo ah in dhammaan ciidamada qalabka sida markay halkaa isugu yimaadeen magac wanaagsan kasoo hoyseen oo 10 kaalmood oo horreeya 8 ka mid ah ay gareen ciidanka booliisku halkan horaa taliya xigeenka madaxweyne ku-xigeenka iyo baanduuriyaasha hore iyo loogu soo xulay laakiin xafladan macnaheedu waxa weeye abaalmarin iyo sagootis sidii hawli loosii loo qabto inaan idiin mahad celiyo maadaama kaalmaha ugu wanaagsan gasheen maadaama anigoo aaminsan inaan si dhaqsa ugu jawaabay taas sidii uu sheegayey Cabdi Jugux laba xidigla Cabdi Jugux oo iyadoonan kulankiiba aana qaban badankiina markiiba aan xilal loo magacaabay kuwii hore xilalka ugu magacoonaana ay fadhiyadoodii tegi doonaan taasoo daaran in aqoonta soo barateen uga faa'iideysaan fadhiyada hadday tahay baarista hadday tahay OC station saldhigyada waxaasoo dhan waxaa looga dalan yahay tayeynta iyo kor u qaadinta iyo aqoonta booliiska taasoo daaran in ciidanka booliisku ciidan weynaha waxaa kaloo iyana ku jirtay imika difcadii 3aad dugsiga tababarka 6 ee Madheera horan waxaa uga soo baxday tii 9aad ciidamadaas hadday yahay saraakiil saraakiil xigeen arfley iyo dabley waxaa loo baray aqoontaa waxa weeyaan inay shacabkooda iyo qarankooda ugu adeegaan waxa weeye cadaaladdu waxay ka bilaabataa saldhigyada waxay ka bilaabataa OB-ga buugga dhacdooyinka oo Corinne's buugga waxaa halkaas markay ka toosto waxa weeye waxaan idinku baraarujinayaa idin faraya in shacabka
عدار لغنغو حمسي جامح حسين أوو ستار تيفي هرقيسا.